qaar ka mid a odayaasha tuulada lafaroog iyo xildhibaan daahir awnuur oo ka mid a xildhibaanada laga soo duurtay deegaankaasi ka tirsan degmada mandheera ayaa cabasho ka muujiyey maamulka degmada mandheera kaasi oo ay kaga cawdeen inuu dhuldaaqsimeedkii bixiyey iyagoo cabashadoodaasina u diray xukuumadda somalilan baaqa cabashada oo ah dhuldaaqeenku in la ilaashado oo la wada ilaashado laakiin anagu haddaan shacabka nayla kayga waanu jecelle xagga xukuumadda inay nala ilaaliso waxaa jira dhulbeereed iyo dhuldaaqeed dhulbeereedka waxaa siin kara sharci wasaaradda beeraha ayaa siin kartaa laakiin dhul baa jira lagu bixiyey sharci darro sharci uu bixiyey guddoomiyaha degmada abdaal u bixiyey madheera oo dhulbeereeda awood uma laha inuu bixiyo waxaanu leenahay arrinka ha loo soo jeesto annaguna haddaanu deegaanka nahay waxaanu dooranay xildhibaan xildhibaanka waxaanu dooranay inuu danaha deegaanka ka hadlo in isaga dowladdu isu daba taagto in isaga lanoo soo maro xildhibaanka xildhibaan daahir awnuur iyo xildhibaanada la mid ah waajibkooda way gudanayaan waa nagu garab taageen ahay odayaasha tuulada lafaruug baaq baanu soo jeedinaynaa cabasho madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo golihiisa wasiirada in ay nala eegaan dhulka oo siday u kala dhowdhowyihii noo yimaadaan dhulka xoolo daaqeenka iyo dhulka beera ku cad waa la kala garanayaa cid baa wajax kale u martay oo aanay xaq u lahayn oo balood magaalo gudaheeda uu ku shaqo leh waxay tilmaantay inay hektar kilomitirka gaadhiga ku bixiso dhul bilaa sharci ah oo xoolo daaqeena oo wajahadihii lagu dareeraayey ah oo tiro iyo tayaba leh oo aanu doonayno inay indhahoodu arkaan sidaanu jecel lahay in naloo yimaado in dhulkaa nala eego guddoomiyaha degmada madheere ayaa bixinaya ansixinaya sharci u samaynaya awood uma laha balood baa awood u leeyahay buldeegaaleedkii tuulada lafaruug iyo aageedii oo lagu takrifalay oo cid aan awood u lahayn ay ku takrifalayso oo dadkii laysku dilaayo layskaga horkeenayo ciddaasoo u fulinaysa ciddii maxaa idhaahdaa ee iyadu markaa ay sheer la gasho ee iyaduna danaheeda gaarka a ka fushanayso ciddaasaanu tilmaamayna si odayaasha iga horreeya soo sheegeen waa maayarka maayarku maalin dhaweyto ilaa 300 oo tallaabo oo ay laba nin isku haystaan oo mid gurigiisii uu kii kale ku dulooday oo ay isku haystaan baan isugu nimiyo oo mid la dhinac yahay oo warqad jeebkiisa ha u sameeyey waxaan ku yidhi awoodadna uma lihid annaguna waxba kama ogin odayaashii iyo guddidii magaaladan kadaa wuu noo hanjabay tahdiid fara badanoo hore oo caygaasiina way jirtay magaalada lafaruug waxa aanu ka hadlaynaa warka dulqdhaa waxa weeye xoolo daaqeen waxa weeye ma ogolin annagu guddoomiyaha madheera waxa weeye de wuxuu xukumaa madheera walaa beero walaa waxa weeye baloodho midna ma bixin karo waxaa bixin kara haydhka magaalada ka bixin kara wixii baloodhaa wixii beeraana waxaa bixin karta wasaaradda beeraha tugiima waa deegaankii reer lafaruug waa odayaashii waa guddidii waa reer miyigii waxaanu ka cabanaynaa horta waxaa dhacay dhulboob dhulkii daaqeenka ay xooluhu ay daaqayeen iyo dhulkii dowladdu ay wada degganayd waa la boobayaa sharci darhaa lagu boobayaa nin lacag le iyo cid dan lebaa boobaysa gudinboob baa ka dhacay guddoomiyaha degmada abdaal haddii uu dhulka sharci darro ku bixinayo uu dadka iskaga hor keenayo ma aqoonsanin mana bixin karo dhulka iyaga nin muwaadino hore soomaaliyaan u dhashay anigoo ah dhallinyaradii xusbiga fulmiye ee deegaankan ugu madaxa dheerayd in taliyaha beliiska ee degmada madheera iyo guddoomiyaha degmadu ay tacaddii ii geysteen anigoo wax dhibaatahan aan geysanin oo jirdin laygu sameeyey oo nabaradii iminka ay xanuunayaan marka madaxweynaha waxaan uga cabanayna halkaa waxaa ka jira inaan maamul yacnii inaan fadhiida oo dadka isku duraya oo deegaanka iska hor keenaya oo dadkaan u shaqaynaynin ay xildhibaanka deegaanka lafaruug oo magacaygu yahay daahir awnuur xaaji maxamuud waxaan la qabaa cabashadaasaan la qabaa deegaankii lafaruug waa lagu takrifalay waxaan fariintaa u dirayaa qaranka somalilan oo maxaan ku lahay madaxweynuhu kow ka yahay golihiisa wasiirada
قارها وسيرك أرهمها جودها يا وسيرك ديجانك أيام فرحين تاو دريا ال وسيرك يا وسيرك بيرة ال عبشرة عودي وان لقبا ديجانك أوردنا ومحان كودا هاي ويكت تاجت أركاسي وحنا أبودر وركي دنت جودة هاي اللي بحيي أو بيرة اللي جبحيي بيره بيرة اللي جبحي إيوه لكي داغيك ها أو ميل والبعيل اللي قوديو أو إساقو كوو كي هيت ترى بس زيد ميلود أيو إساقو قعانت كل إجراء إساقو قعانت كل إجراء أن لأنو حاقو الله هينو بحييو أيو بيرك بحيي ومقالي ده قوده هيدا أو أن واركيبو بحيي أن واركيبو بحيي أن دات قوده هاي الكور إجراء قراكا أن أوحان لاي هاي مدح وينة سيركا رهما قوده وسيرك ديجاكا دك دك هلو سو قاروها كيس تكره قدومية هادنك مدى مدارة عمر علي حسين ايه سيقونا اسكدي فاعي ايه ده سيوغي يميد وضياشة تولد اللي فروب ايه تا ويسو تشيدي حلبانكا قولها ديجاكا ايه طاير او نور ايه تا ويسو تشيدي نيو وحلا لو حكي تشرا مترو ويري يوركو واضيقا اركايا قرنكا دك مدى انيقا وقا مسولة حلبان كونه قوله الديجان كي بربرا أيو كتر سنياي وحلا ياي حلبان وامر لباتك في دماغ أيش تضعت كود تدق مدك جوج وادت كرير لفروق ما ها اسمه ديدين وحي كعبان يان لم يشرتو وادت بابور لقو صقوري الله كياني وفوضى الله جو تدق مده أو كش غيني حلبانكو وركو وحو كمد ياهاي سيرياشا وقرن كان إلي ياهاي وحانو كحسيه شروع للطلق نطالع وانا وحانو يقمان هاي إلى الانتيس كي وكا ودار كيسا لا يقو ايه دين ايو وريه او حلبانكو ايه دكو سو جهدين ايو اس بي اف با كش غيسي طاقة قبانو كحدناي بدنية تمر بدنية إلتي فر بدن بينو قلني وأنا كمان تكحفظا واحد لصيو يوحى عيدك تكرف الشباب. نيرجستار تي في بربرة.